saxaafada iyo dadkana waxaan ka codsanahayaa reer buntland ha lagu wacyigeliyo inay xabad kala doortaan iyo go-aankaas ciddii ka hor timaada inay la diriraan laba fakradood baa dadka reera buntland utaalla maanta wax alaala wixii simadaas kasoo baxa in la qaato iyo in dagaal loo diyaargaroobo markaad dowladda ku jirteen kulligiin waxaadna odhan jireen dowladani waa khayr bay qabtaa dadkii la rabay weeye madaxweyne wanaagsan weeye halala shaqeeyo soo gala xisbiga ka h laga shaqeeyo intaasaad na ohan jirteen nin waliba markuu booskii waayey waxaad u baxdeen banhnaanka ciidan baad dunteen dagaal baad gasheen bismi illaahi ramaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi lcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin amaa bacdu saakay waxaan rabaa inaan ka hadlo aafar qodob siciid cabdullaahi deni hadal baan orhanhayaa qolada mucaaradkana hadal baan orhanhayaa ismada arrinta galayna hadal baan odhanhayaa ismada hadda ku jira oo reer soolna hadal weyn baan ka odrhanhayaa oo aan jecelahay qof kasta oo dhagaystaa bal inuu hadalka awarto si khaasa u dhageysto madaxweynahan ku horumarhayaayo madaxweyne siciid cabdulaahi deni waxaad haysay xukunka shan sannadood shantaas sannadood bulshada aada madaxweynaha u tahay wax badan oo ay leeyihiin xuquuq u leeyihiin bay tabahayeen waxaa ka mid ah siyaasadii iyo taladii iyo xurmadii iyo qaabilaadii iyo qancantii dadka iyo sheekadii iyo fadhigii dadka uu wada fariisan jiray intaas tuskubaan baad inta ku riday kilkishaad gashatay waxaan u malaynayaa dad badan inay tuskubaanka is waydiin doonaan laakiin waa loo sheegahayaa tuskubaan waxyaabaha wax lagu ritaa magacyo badan bay leeyihiin anugu kaasaan maanta doortay kilkishaad gashatay intaasi way katan yihiin shanta sanena waa sugahayaa adiguna hadda waxaa rabtaa shan sanooo kale inaan kuugu daro haddii intaa aan sugaynay oo shantii sano ka weynay hadda haddaad shan kala qabsato annagu intaa kama qanci karra inay naga maqnaato marka na qancias dadkii lahaa oo qofba meel ku lahaa dadka dad baa waxay ku qanci karaan oo ayaga ay rabitaankawata in la yidhaahdo soo dhawow halkaan fariiso ninkaan ixtiraam buu leeyahay la yidhaahdo intaa dad baa ku qanca marka intaas waxaa lagugu sugahayay shantii sano dadku bulshadu wax ay tabahayeen oo maqan wey dadaalo badan iyo orod badan oo aan danta buntland ku jirinna waa lagugu tabahayaa intaas baan waxaan rabaa inaad naga qancisido shan sanaad ilaa rabtaa kale inaan ku dooranne intaa kama maarane maxaad nagu qancinaysaa madaxweynaha intaasaan rabaa inaan ihahdo qolada mucaaradka waxaan rabaa inaan idhaahdo raggeena hadda mucaaradka ah intaanaqaan ama aqlabiyadeenna qofi laba maahee dadkii dowladda usoo shaqeeyeybaatein nin wasiir ahaan jiray nin agaasimo ahaan jiray nin isu duwo ahaa nin guddoomiye ahaa nin maareeyo meelka ahaa intaasi dadkii dowladda usoo shaqeeyey baatibi markaad dowladda ku jirteen kulligiin waxaadna odhan jirteen dowladdani waa khayr bay qabtaa dadkii la rabay weeye madaxweyne wanaagsan weeye ha lala shaqeeyo soo gala xisbiga ka halaga shaqeeyo intaasaadna odhan jirteen nin waliba markuu booskii waayey waxaad u baxdeen badhnaanka ciidan baad dunteen dagaal baad gasheen inaadna hoggaamisaan oo na xukuntaanna waa rabtaa haddii baahidiinna rabitaankiinu sow kuma astaysna booskiinii inaad doonaysaan oo jigadii aad weydeen ad doonaysaan meeshii ay ka ahayd jigada hadii aad weydeen dadkaa ula simantihin inaad qanacdaan oo meel joogtaan oo wixii dambe ilahay idiinkeena aad aragtaan sida rag badan oo idinla midi ay u joogaan oo boosaskoodi uga samreen haddaad marka sidaas samayseen muuqaalkuna uu yahay jigadii inaad doonaysaan dadka muuqaalka usoo baxayo xoogna aada adeegsateen dhibaato badanina ay dhacday oo dhimasho leh oo dhaawac leh oo burbur leh oo qax leh hadday dhacday ninka wasiir iyo guddoomiye ka samri waaye hadduu madaxweyne noqdo ama madaxweyne asagu u maamulaa uu yimaado see noogu qancinaysaan inaad beri ka digi kartaan kursiga ama atartan oggolaan kartaan waxay idiin taalla arintaa horta naga qanciyay wax kale intaanaisila gaarin idinkana intaasaan idinle eh ismada waxaan leeyahay ismadu waa meesha u dambayso dadka una xurmo badan sharafta u badanna mudan raallina hayga ahaadeen haddaan kelmad kusoo leexiyey raalligelin baan sbixinaya waxa weeye ismadu waxay ahaan jireen laba qodobbay lahaayeen guurtida iyo cuqaashuna qodob bay lahayd talada guurtida iyo cuqaashaa iska lahayd ayagaa soo talin jiray ayagaa loo xuli jiray dadkaas baa ka talin jiray oo cuqaasha baa talada lahaa idinkuna waxaad lahaydeen faafreebka ama qarax tirka waxaa la yidhaahdo oo isku toosinta talada ah iyo guddoonkaad lahaydeen waxaa soo bixi jirtay talo dheeli tiran oo dadku ku qanco haddaa idinku taladii qaadateen dheeli tirkiina qaadateen guddoonkiina qaadateen haddii go-aanka aada soo sartaan lagu qanco guuli lib ma weydo ciidan ma weydee iska daawaa fiican tahay haddii lagu qanci waayo go-aankiina aada soo saarteen cidkaydahoo dambena ayan jirin guurtii iyo talada ay ka soo tagtay waxaan idinka rabnaa sida lagu qanci karo inaad noo sheegtaan isimadana intaasaan orhanaya anoo raaligelin gaara siinahaya iyo ixtiraam gaara waxaan rabaa isimada sool oo maanta talada ku jira dadka reer buntland waxaan leeyahay reer buntlandow meeshii u dambeysay weeye labada qoloo maanta isaysa qanac ka imaan mahayo oo inay iswaafaqaan laga sugi maayo dad kaleeto oo kayd ah oo arrintaa wax ka qaban doonaana ma jirto laba fakradood baa dadka reerka buntland u taalla maanta wax allaala wixii isimadaas ka soo baxa in la qaato iyo in dagaal loo diyaar garoobo hadalkaas waxaan rabaa dhab in loo dhuuxo inaan sidaan uuuryahay si kale inuu yahay aada aad u qarax tirtaan isimadaas wixii ka soo baxa cid kasta hau daraadeen cid kastas hau roonaadeen qof kasta oo reer buntlaani waa inuu qaataa oo go-aan ay noqotaa weliba waxaan dhiiri gelinayaa soo jeedinayaa go-aanka isimadu intuusan soo bixin oo ayagu ayan ku dhawaaqin in bulshadu go-aamiso qodobka soo baxaayo oo raggaasi soo jeedinayo lama taabtaan inuu yahay geedka go-an inuu yahay cid ka dambaysaana ayaan ka hadli karin saxaafadda iyo dadkana waxaan ka codsanahayaa reer buntland ha lagu wacyigeliyo inay xabad kala doortaan iyo go-aankaas ciddii aka hor timaada inay la diriraan ayagana intaasaa u taalla warka waxaan rabaa inaan yaryareeyo qolo walba waxaan ka rabnaa bulshadu jawaab bay ka sugaysaa jawaab in ay siiyaan go-aankaasna idinka saxaafaddaana waa idin leeyahay arintaa wacyigelinteeda يدري ماشي إنه كارك بيو إن الفيل <applause> بدنا كوع يجي إنت ما أنت يا وحنا إلى وقت جان لهذا هذا لبنا إمام رال هذا عليكم ورحمة الله وبركاته.